سادة هيا لباتن كي بيش مارت وحا قودهان بس ومالي لان لغايبا فراي الله قران تلالك كورتاكا حانون كان نفابار كاي كورونا فارد وحانا قاتي تلالك سيدد وينا عضو بران يسوع كلام بدح دا اغسر سي ريسا دالك هادبا احمد باشا ديفو كمي دا عرديد وحكا بران تجامعة دا فرانسيس فانون يونيفرسيتي مقالة دا هرقيسة ومالي نمدي قاتي شلالك سي ايا وحا وشيقاي ان حالات عاف ماد كلاسو ديرس دي قادشا تلالك سي هاديبا نمقل سو احمد وحا ستو سو قجر تاخدك تلفون كاي تلفي shikaystare magaalada Hargeysa saando sheegtay waxaad qaadatay maalinimada shalay talaalka ka hortaga ee xanuunka coronavirus bal waxaad nooga waranta bal talaalka aad qaadatay iyo waxyaabaha aad kala kulantay aan walaal xasuud aan aad badan maadsantihiin telefishinka aan Star TV iyo xasuudal xaadna nisaam iyo walaal aan walaal shalay to maalinimadii barqarnimadkii ilaa 9kii badkii ilaa 10kii meelahaas abar 10kii ilaa 9kii badkii waxaan qaatay talaalka COVID-19 ee ka hortaga coronavirus isla xalayto ilaa shalay waxa maan dareemin ilaa subaxnimadkii aan isla xalayto ayaan yara dareemay ayaan dareemay xumad aad u daran iyo xanuun aad u daran markaas walaal saas bay u dhacan xanuun baan dareemay xoogaa waxaan dareemay abaar 11kii habeenimo markay ahayd ayaan dareemay xumad aad u xoog badan gacantii laga muday ee laga duray oo aan qaadi kari waayay waqtigaas oo ahayd waqti habeenimo ee badanka farmasiyadeeda xunaayeen takareecha taariikhda jirtay waxa weeye dadka shaqaalaha ah ee shaqeynaya ee talaalka bixinaya ma siinayaan dadka wax investigation ma bixinayaan oo qofka baaritaan uma sameynayaan oo ma baadhayaan xataa wareysiga ay ka qaadiyaan baaba iska yar oo wareysiga kuma weydiinayaan in qof waxa uuna hore xataa lahaa may weydiinin alhamdulillah horta waxaan ma lahayn laakiin may oran waxaan u baad leedahay waxaan kaasa waxaana la sheegay in dadka asmada leh ama waxa loo yaqaano xiyada leh ay u daran tahay oo aanay ku daran tahay aanay qaadin karin markaas asaas walaal dhakhaatiir caafimaad markaa ma la xidhiidhay may walaal waan jiifaa weli qolkaygii maan jiifaa oo weli maan kicin markaas weli lama xidhiidhin wax dhakhaatiir caafimaad ah ma isku dayday inaad wareysato dad qaatay talaalka iyo inay la kulmeen xanuunkaadii sheegtay iyo soo kale in adigu gaar ku yahay walaal shalayto markaan qaadinayay talaalka ka hor dadka qaar ayaa waxay igu lahaayeen haddii aad qaadatid dhibaato badan ayaad kala kulmaysaa talaalka ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan qaato talaalkan oo irbad caadiya unbaan qaatay wax isbeddel degdeg ah markaas kala maan kulmin markaas xaalay waxay sheegeen dadku inay dareemayaan xanuun marba qofku ayn ku yahay dadka qaar maan dareemayn dadka qaar ba xanuun waliya dareemayn shalayto saddex qof shaqaalo dhakhaatiir caafimaad baan ayaan lahayn saddex qof aan ku wada qaadanay talaalkan laba qof oo kamid ah waxba may dareemin markaas badanka waxa jirta dadka horta ku kala duwan yihiin laakiin dhibta weyn ee jirta waxa weeye waanay wixii waxaan jirin wax baaritaan ama shay baari sameynayaan dadkan gurmadka fidinaya talaalka fidinaya wax baaritaan ah oo ay sameynayaan ma jirto oo dadka ku kala duwan yihiin xanuunadii doona dadka hayeen sax halkaas walaal marka talaalkii ku fidiyeen aad qaadataan idinku walaal talaalka waxaa noo fududeeyay shaytana goobta shaqada joogna oo shaqeynayna ayay dhakhtar kamid ah dhakhaatiirta noo dhow ee Hargeysa ku yaala ayay yimaadeen qolada talaalku kabacdi qoladaas soo garacay lankayga sida lay sheegay markaas bay yidhaahdeen shaqaalahaasi halka ay yimaado saas baana ku tagnay saas baana ku soo qaadanay inkastoo anigu marka hore aan aqaan spirity oo aan sameynan qaato haddana laygu yara dugaabiyay inaan qaato sidee tahay imika xaaladaadu wallahi xaaladaydu guud ahaan imtii hore imika waan fiicanahay alxamdulillah waxaan qaatay xanuun baabiye laakiin xanuun baabiyahaasi waqti iga baxo waxaan noqonayaas waqti qof siriyasa oo xataa aan kici karaynin oo madaxa wareeraya macnaha waxaa la moodayaa in madaxa lafahaasa ay soo gurmayaan oo kale waxaan yeelanayaa dhidid fara badan waxaan yeelanayaa xumad aad u badan waxaan yeelanayaa ayo kale daal aad u badan waxaan ka waasinayaa ama aan u kici karaynin inaan tago xamaalka waqtigaas ay xaada jirto aad doon maasintay axmedow dadka qaadan doona talaalka ka hortaga xanuunka neefabaarka coronavirus ilaa hataan qaadan maxaad talaal u soo jeedinaysaa iyaga
والله وحنا نسوي تشيني ولا روح نركي حالي تو مركي عن هدول اللي قطعت في حوالي حلو تهيسي دلال بدنا كتير شيء دلني يرضى إن وش يسجستي كير إن أن يريا الاستعمال إن ما كاس وحنا تشيني دلني يرضى إن أي كتحدران أو إسكا إلى ليان إن قاتان تلال كان ويا لسكمه هو لسكمه وقفسنا دولا قارب تشوشي إنك وش إنك إنك وضع في عن إنك عفما لهان إنك سرية أقول هان إنك سرية أي تشوشي ودي إن استعمالان دليله وحن كله سوتشي دينيا إن تد كتلال كبيحينيا سمينيا قرمت كبيحينيا تلال تد قصينيا ay marka hore qofka sheebaad guud u fidiyaan ilaa sheebaadana aanay siinin talaalka dad aqoonna ay noqdaan waan nahasan tahay daawadayalkaasi waxa uu ahaa ahmed baasha dhiif oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada hargeysa oo dhibaato caafimaad kala kulmay talaalka xanuunka neefabaarka coronavirus oo maalinnimadii shalay qaaday xamse muuse abdi xamse dalha telefishinka madaxa banaanista magaalada hargeysa